السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي أرتقي مهلها وضعنا قدعونا إساي ميل كسودة فيها دوريدة أنقرى سعوتان حبي ونكسن دا وضعي الكسود وادا برامج كيني تطوى الله هايردن ليرادة وو تطبات كان مرتي نوغي هاي أفتح سعيد شامبير حوغي هايردن ليرادة حسبي معارض كي وطني حوغي أفتح انتو برامج كسودة وحين كغو رايسان دونا أرمب بضان وكو تعلق حالة دا قودهان أيها تدال ليرادة كسوغي هين عقبدا هوريالا iyo sida uu talaahan u arko in dhalinyaradu caqabadaha horyaala ay uga bixi karaan fursadaha ay haystaan ay uga faa'iideysan karaan in Abdax Saciid ugu horeen kusoo dhaw Saab TV gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada waan dhawahay aad iyo aad baad mahadsantihiin baad Saab TV in Abdax in ugu horeen barnaamijka in hadayno toos u guda galo waxa aniga iyo daawadayaashaba sawir naga siisa in xaaladda guud ee haatan ay dhalinyaradu ku sugan tahay gaar ahaan dhalinyarada reer Soomaaliya xaaladda guud ee dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta ku sugan tahay waa xaalad aan qurux badnayn markaad ka eegtid dhanka sabaad ka istaagtid tusaale ahaan waxaan la wada soconaa inay maanta soo qalin jabinayaan dhalinyaro fara badan oo soo waxbartay jaamacadaha guud ee dalkoo dhan maanta ma haystaan qorshe ah in dhalinyarada la hago oo lagu hago mustaqbalkoodii oo loo sameeyo shaqaabuur oo loo sameeyo dhiirigelin ma jirto dhalinyaradaasu inta badan waxay ku soo baxdaa suuqa waxaana ay weheli noqdaan maqaaxiya iyo meherada inay ka sheekeeyaan taas waa taa waxa kale jira caqabado fara badan oo kale oo ku gadaaman oo taas ay sabab u noqoto inay taariibaan dhalinyaradii inay maanta dhalinyaradu ay ka rajo dhigaan dalkoodii inay dhalinyaradu ay noqdaan oo ay ku fikiraan in meel kasto ay shaqo ka heli karaan ay shaqo ka doontaan tusaale ahaan dhawaanahan waxay nagu soo badanayay dhalinyaro aqoonyahanna oo markii ay shaqo ka waayeen dalkii qorshena loo sameyn waayey ay u gudbaan amba ay shaqo ay ka doontaan dalkani la jaarka ee Soomaaliya arrinkaas waa arrin uguba arrin hore u dhacay maaha laakiin waxay isoo taraysay sanadadii ugu dambeeyey iyaguna qolada Soomaaliyana waxay xoog soo saarisay in dhalinyarada aqoonyahanka ay toos u qaataan oo ay nagala baxaan haddii dhalinyarada aqoonyahanka ee dalka wax u soo bartay maalinba qolo ay baxdo ay Soomaaliya tagto meesha waxaa ka baxaya aqoonyahankii dhalinyaradu ay lahayd dalkan dalalku waxay ku hormaraan waxay ku xisaabtamaan hadba sidii ay heerka gaarsiisan yihiin dhalinyaradoodu iyo aqoonta la baro dalba wuxuu ka mustaqbal fiican yahay dhalinyaradiisu sidii waqti u geliyaan aqoon ay u geliyaan taasuna waxaad moodaa in dowladan haatan talada dalka haysa ay ka gaabisay arrinkaas arrinkaasuna waa caqabad weyn oo ina haysta maanta waan gartay afta waxaa jirta sababaha ugu badan waxaad xustay in ay jiraan dad dhalinyaro aada u fara badan oo sanad walba ka soo baxaya jaamacadihii wadanka kuwaasoo fursadii shaqada ee suuqa taalana aana ku filayn miyaa la oran karin dood waxbaa ka jira dooda ay dad badan qabaan ee odhanaysa in marka horeba dhalinyaradani habka ay jaamacadaha uga soo baxayaan aanay ahayn habkii loo baahnaa isla markaasna aanay qaarkood fursadan waxbarasho amba heerkan jaamacadda inay soo gaaraan ay u soo maraan wadooyin aan saxayno jaranjaradii waxbarasho ee tooska ahayd aanay u soo marin taasina ay keento in dad aada u tiro badan oo jaamacadii kasoo baxaa ay sheegtaan inay leeyihiin aqoontii jaamacadeed laakiin waaqaca rasmiga ee yaala aanu ahayn inay yihiin qaar badan oo kamidii inaanay qualified aanay u ahayn inay xataa ku shaqeeyaan kuliyadihii amba bahalihii ay soo barteen gaar ahaana dhinacyada kuliyadaha khaaska ah ee kasoo baxeen iyo xirfadaha ay soo barteen doodaas adu maxaad ka qabtaa doodaan waxaan ka qabaa horta halka ugu horeysa ee wax ka qudhmeen waxa weeyaan dalkeenii ma jiro waxbarasho tayo leh oo maanta ka jirta tusaale wasaaraddii waxbarashada ee ahayd inay la xisaabtanto iskuullada inay la xisaabtanto jaamacadaha ayaa ka gaabisay tusaale markaad eegtid ardayga primariga ilaa standard eight soo gaarayo awel aqoontiisa iyo cilmigiisu halkaasuu ka muuqday maantana waxaad arki karaysaa arday aan aqoontiisu standard form four-ba ka baxay oo aan waxba aad u qori karin taasna waxa u sababa tayo xumada waxbarashadeena ayaan odhan karaa
وكرتي أرنكاس هنا وحوليبا أن كسي دريلها هذه أين منتهجة شنو تيادة أقونتين يوح برشدين وحصوب حياة دلنيارا أقون بذن دلنيارا وقت اللي قلي دلنيارا أقون تقولتر تما ودلال كاينو شاركنا هاي يدمان أدوينها aya soo baxay maanta dhalinyarada imaka soo baxa iskoolsku soo saaray waa dhalinyaro iskood wax isbaray aad u dadaalay maantana waxaad ka qiimeyn kartaa heerka tayadeena waxbarasho ay marayso in inanka ardaygi uu ku hamiyo inta dalka wax ka baran laha inuu xoog saaro inuu dalka kale wax ka soo barto maxaa yeelay dalkii ayaan oolin aqoontii loogu talagalay dalkii ayaan oolin een heerki loo baahna aqoonteen waana tan sababaysaa in daacado in ay soo saaraan jaamacaduhu dhalinyaro aan aqoontoodu aad aanu balaadheen taana waxaan oran karayaa waxa ka gaabisay isla xisaabtankii iyo shaqadoodii ka gaabiyay wasaaradda waxbarashada in waa kartay in marka laga yimaado inay dhalinyaradu waayeen gacantii iyo gacan qabashada ay u baahnaayeen waxaad aftaxaa sideedahay dhalinyaradu way qabsan karayeen iyagu hadday isku tashadaan isla markaasna aanay haatan ku fooganayn inay qabsadaan eeg waxyaaba badan bay dhalinyaradu qabsan karayeen eeg maanta dhalinyaradu waxaynu ogsoonahay inay tahay mujtamaca ugu badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool waxa la yidhaahdaa qiyaasaan dhalinyaradu waxay ka tahay 157 waad arki karaysaa inay tahay awooddii dalkan u lahaa inay dhalinyarada tahay inay dhalinyaradu markii ugu horeysa isku tashadaan oo ay u tashadaan dalkoodii inay isku tashadaan oo ay dareemaan inay yihiin dhaxalkii dalkan u lahaa inay yihiin hoggaamiyaashii maanta iyo britoolaba inay yihiin dalkan cidii ka burburaya inay iyaga yihiin iyadoo taasu ay jirto waa inay sameeyaan isku xinaadaan oo qayb qayb isugu xinaadaan oo dadkii isku aqoontay isku xinaada dhalinyarada isku aqoontay intii dugsiyada isku jirtaa isku xinaata intii heer jaamacad ku jira isku xinaadaan intii ka baxday isku xinaadaan iyagoo eegaya kana fikiraya sidii dalkoodan horumar u gaarsiin lahayn taasuna waxay ku iiman kartaa inay dhalinyaro isku duunaadaan waxaynu ogsoonahay in maanta dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ay qabyaaladii ay kala dhex gashay tusaale ahaan magaalada Hargeysa oo kale markaan ku soo qaadno oo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland in loo kala fadhfadhiyo xaafad xaafad inta laga baxo waxa isku dana dhalinyartu waa isku dan waa isku rajo waa isku mustaqbal marka inay taa qabyaaladda ay ku bedelaan inay dhalinyaradu isku hadaf yihiin isku aragti yihiin dalkana uu ka dhaxeeyo inay ku bedelaan ahaana ay isku duunoodaan wixii dalkooda iyo dadkooda u danana ay ka wada shaqeeyaan baan nolol waa kartay in aftax marka la eego dhalinyaradu haatan aqoonta siday u qaataan ama sida ay wax u bartaan waxaad aaminsan tahay dhalinyaradu inay xirfado bartaan soo aaminsan tahay inay aqoonta guud ee ballaaran ee waddanka taalla ee kulliyadaha kala duwan ee jaamacadu inta badan bixiyaan inay uun la falgalaan ma xirfad baa ard ee u fiican qofka dhalinyarada ah mise inuu waxbarashada habka kale loo wado uu qayb ka noqdo labaduba way fiican dacdo tusaale ahaan xirfadu qofka maanta xirfad yaqaani adduweynuhu waa dadka ugu saameynta badan waa dadka ugu fiican waa dadka lagu xisaabtamo xirfadu qofku hadduu xirfad leeyahay wuxuu kaga soo cabayaa gacantiisa meel kastaba tusaalan ku soo qaadaya inaan dhalinyara oo ardaydii jaacadaha dalka ka baxay markuu ku shaqayn kari waayey aqoontiisii uu shaqo ku waayey xirfad buu bartay ah dawaarka dawaar weyn buu furtay dawaarkiisaa weyn ee uu furtay waxaa maalintii kii ugu soo jiray dadyo badan haw badnaadaan dhalinyaradu hadday ka tolanayaan safaar iyo ka tolanayaan haddii ay dharar ka yaryaraysanayaan haddii wax kaleba daharqaan kaleba ay ka tolanayaan maalin aan wareystay inanka dhalinyaradu wuxuu igu yidhi maalintan ugu yarahay 100 ka xareeya oo aan ka faa'iido kala taga waay dee dawaarkiina leer kuma socdo dakhli kaloo iga baxayaa ma jiro shidaal kaloo iga baxayaa ma jiro marka heerka ay taagan tahay xirfadu inankaasaaba tusaale inoogu ah marka waan soo dhaweynayaa in dhalinyarada xirfad la baro in xirfad horumarisan la baro in lagu dadaalo in xirfada la baro aqoontan kale cilmiguna laga maarin maayo iyadana la barbar wado oo labadii aqoonood
تي حرفتها هيدي تي أقونتي كلا هيدا لس بربر وضو ولا بدبا لجليو استدال اسكوميدا أي سودوينيا إن ما أنت تبور كلوجتمو إن حرمي فرسما ده دل كان ولها إن تبلوجتمو إن حوج لصارو إن الدولة دول قال جلسو سي أي وبدلان دلني رضا ما أنت بالعمل كا حرفتها بدن أي أوبران أو كلا تشاتشادا سي أي أوان فعان دل كودا ينفتودا يوالد كودا إن سوتشيدنا إن أفتح واحد جرت إن إن أرنت خصاب سن إلى سبورتس كامب عيارها ودنا يرى أدو فرب بدني أي أدو حسيان سمر كاستا دنا يرى بدنا يكون فوقيهن حتى أنا إن تضبن وح أمسيهن إن أو أي أدو ليا بيهن سببته وسبورتس كسمال الآن وهنا قاعد لا أي هاي أو تصالحان مقدشو كله أو مجاله أنت بدنا لك صوشة وقح يا قصة يا لباتوين حتى أنا لنا عيارها أدو جهر مرسي سبورتس كسمال الآن maxaa hortaagan baasada inuu hirgalo oo uu xana qaado waxa hortaagan arinka ugu horeeyay horta hortaagan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay waa wasaaradii ay ku suntanayd ee dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mujtamaaci ugu badnaa ee dalkan ku noola wasaaradan waxaan la soconaa in budgetkeedu yahay bal ay ka mid tahay wasaaradaha ugu budget ka yar leh marka ha dhinaca miisaaniyada marka barbardhigtid wasaaradaha kale wasaaradii ahayd in xoog la saaro in budget ee magaranaysa ay ku shaqeyso ay sameeyso horta heerkaas ay taagan tahay waxa kale wasaaradii haysta ilaa inta jamhuuriyadda Soomaaliland ay soo noqonaysay ay dib ay intii ay dib ay talada dalka dib ay u soo in intii ay jirtay intii ay jirtay jamhuuriyadda Soomaaliland wasaarada muu soo marin qof kii loogu talagalay ee hagi lahaa wasaaradda maalin kasta iyo dowlad kasta oo soo marta tan imika talada haysa ha ugu sii darnaatee waxay keenayaan qof aan aqoonteedi lahayn tusaale ahaan aan aqoon u lahayn sportskii iyo dhalinyaradiiba oo ay keenayaan qof weyn oo katoon jira haddii wasaaraddan maanta magacan dhalinyarada iyo ciyaaraha la kobcin lahaa la ballaarin lahaa la samayn lahaa in loo bedelo wasaaradda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha oo magacan ay wadato qaabka loogu bedelin lahaa oo arrinkeeda la gelin lahaa waqti oo la samayn lahaa horumar faran badan ayay samayn lahayd barnaamijsana tusaale ku soo qaaday sportskeenu aad buu hooseeyaa heerku marayna waynu ka warqabna Soomaaliland guud ahaan maanta caasimada ayaa mala tartamay yaryar oo kooban oo waliba laga soo qaado shirkadaha dhaqaalaheeda ay bixiyaan baa lagu qabtaa iska daa ee gobolada kale ee dalkan lahaa awoodda ma tamar darada waxaan aan u sababaynaya inay sabab u tahay dawladdu oo aan waxba aan isiga tirin dhalinyaradii waxba aan isiga tirin wasaaradoodii oo aan xoog iyo waqti iyo dadaal aan la gelin ta kale wasaaraddan uma taalo wax siyaasad ah oo ku jihaysan horumarinta dhalinyarada wasiir kasta oo soo oo talada la wareega wasaaraddaasu wuxuu ka bilaabaa barblow iminka markaad eegtid guud ahaan dalalkeena mujaarkana tusaale ahaan Itoobiya markayno aan tusaale u soo qaadano wasaaraduhu wasaarad kastaba waxa loo sameeyaa siyaasad siyaasadda oo ay ku hagi lahayd tusaale ahaan shanta sano soo socda sanadka koowaad waxaan xoog saarnaa arrinka sanadka labaad waxaan soo saarnaa arrinka sanadka saddexaad arrinkaasiinu saarnaa shanta sanaba sidaas ayay xoog u saaraan oo qorshe u sameeyaan oo siyaasad u sameeyaan ma jirto siyaasad oo aynagu aynu ku leenahay guud ahaan wasaaradaheena gaar ahaana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waana ta sababtay in wasiir kastoo imaataa uu wixii barblow ka bilaabo oo aanu ka bilaabin wasiirkii hore ka horreeyay muxuu qabtay halkan ku joogtay maxaa ku haray intaasaa soo hadhay maxaa sanadkii ku xiga arrinkaasaa ku xiga halkaa waa inaad ka gashaa waa inaad steepka aada u socotaa ma garatay marka horumarkeedii iyo halkaas ayay kaaga muuqataa in waa kartay in maadaama wasaaradda dhalinyarada ciyaar ay wasaarad tahay oo qaarkood mar wasiir loo magacaabay wasiir ku xigana tan loo magacaabay agaasimo guud uu jiro agaasimo waaxidii ay jiraan in balse oran karaa wasaaraddu
in uma baahna dhalinyarada wasaarada laga dhigay laakiin in hay'ad madax banaan oo qof professional oo dhalinyarada ciyaarina ku dhex jiray ayay ku haboontahay in laga dhigo aad iyo aad way ku haboontahay oo daacadow taa waxa tusaale ku ahaa ninka dhalinyarada ee tusaale ahaan maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha loo dhiibaa ee sportskii dalka ku jiray ee xaaladda og dhalinyaradu maanta ku sugan tahay waxaan qabaa in uu qofkan weyn ee wasiirkan weyn ee konton jirka ee lagu soo celinayo ee lagu soo madalofinayo wasaaraddii uga aqoon badan yahay maxaa yeele dhalinyaradii ku dhex jiraa wuxuu ogyahay xaaladdii dhalinyaradu ku sugnay wuxuu ogyahay duruufahoodii ku gadaameen ba ogyahay wuxuu samayn karayaa in istaraatiijiyad ka duwan wasiirkan wasiirada iminka jooga inuu u maro ayaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan wasaaraddan markaad dusha ka istaagtid aad waaxeeda adeegtid du waad arkaysaa inay wasaaraddan aanay u diyaarsanayn wax horumarina keliya ay wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo shaqaala hoosaadka wasaaraddan dhalinyarada ciyaaraha jooga ay mushaharkun ku qaataan miisaaniyaddana kuma jirto marka miisaaniyadda ugu dambeysa aad weegtid wax horumarina oo loogu talagalay dhalinyarada uguma jirto waay waxa ugu jiraaba waxa waa dhismayaal iyo mushaharaad iyo shidaala iyo stationery iyo budgetka keliya ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu gebigeeduba intaasay kobsataa waan kartay aftax waxaa jirta dhalinyaro badan baa haatan siyaasaddii gashay xeer baa kolay la furay marka xeerkaasoo dabar dhalinyarada hore ugu ahaan jiray dhalinyaradii siyaasadda gashay siyaasaddii ma ka faa'iidaysteen fursaddii misle way beerdareeyeen aragtidaada waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu intii siyaasadda gashay ay doorkoodii ay qaateen in yar mooye tusaale ahaan dabarkaa dhalinyarada hayay markii laga qaaday waxaa janis helay inay dhalinyaradu siyaasadda dalka si fiican ay uga muuqdaan haddana caqabadeedii baa timi oo dhalinyaradii aqoonyahanka ahaa ee aqoonta la bidayey ee mustaqbalkii maanta hebri ahaa siyaasaddii dib bay uga maageen oo waxay ka doorbideen inay qabsadaan shaqooyinkooda gaarkaa ayay ka doorbideen marka waxaa soo baxday in ay dhalinyaradii kale ee aan aqoontaan la bidayn in ay jaaniskii heleen tusaale ahaan markaad egtid maayarada dalka ama dadkii golaha deegaanka ku soo baxay 57% ama 80% waxaa la oran karayaa waa dhalinyaro maanta dhalinyaradaasu jaaniskoodii ay lahayeen may qaadan waxaana u sababa dadkii maanta talada dalka yimi dadkii golaha deegaanka ku soo baxay dadkii jaaniska helay ayaan ahayn dadkii loogu talagalay ee wax wadi lahaa ee mustaqbalka mustaqbalkoodii iyo mustaqbalka dalka iyo mustaqbalka bulshadan ay u adeegayaan ka fikiriyey ayaanay ahayn dhalinyaradii ka fikiri lahaydna waa dhalinyarada iminka dabadda ka joogta ee telefishinada iyo shaashadaha ka soo daawanaya siday wax u qaribayaan dadkaasu dhalinyaradaasu magaciina waxay ka dileen dhalinyaradaasu dhalinyaradii magacii ka dileen waxaa la odhanayaa iminka dadka waaweyn qaarkood waxay ku doodaan dood ah baa jirta dee dhalinyaradu waa la tijaabiyey bal waa kuwa maanta waa kuwa saa wax leh waa kuwa wax saa u qaribay bay odhanayaan maanta magac xumada dhalinyarada waxaan u sheegayaa dhalinyarada aqoonyahanku wayna wada haysataa meel kasta oo aynu joogno wayna wada haysataa war aynu fadhiga ka kacno oo aynu siyaasadda soo galnaanu ku boorinlaa oo aynu maanta dalkeenu wax u qabanno jaanisyada qolooyinkana aynu siinay ee maanta haystaanna inaynu u bedelno oo aynu galno oo aynu u bedelno horumarin oo aynu u bedelno waxqabad oo aynu u bedelno inay bulshadeena u adeegno ayaan ku boorinayaa dhalinyarada weli waxaa taagan arrinta ku saabsan tahriibta iyo inay dhalinyaradu waddanka ka firxanayaan oo ka yaacayaan isla markaasna ay beegsanayaan waddamada shisheeya ma isleedahay waxa la gaadhay xilligii dhalinyarada ay ku baraarugi lahayd in ay waddanka u fikiraan isla markaasna waddanka aaminaan culayska shaqo la-aaneed iyo culayska waddanka ku haystana ay ku samraan ha daacdo waan aaminsanahay maanta dalkan cidda u nool waa dhalinyaro cidda dalkan horumarkiisa gaadhsiin lahayd waddamada aynu jaarka nahay iyo guud ahaan waddamada adduunkuba waa dhalinyarada maanta dhalinyarada waxaan ku boorinayaa aan u sheegayaa
odayadan maanta talada dalka haya way sii socdaan, waqtigoodu wuu socdaa. Maanta mustaqbalku ee dalkan uu leeyahay waa inaga halgan. Haddaa la gelayana caqabado badan ayaa hortaagan. caqabadaha ina haysta waxaan u kaga bixi karaynaa inagoo u samirna, inagoo dadaal badan samayna, inagoo isku duubnaada. maantana u soo tafaxayda inaynu dalkeenin taladiisa qabsanno. caqabado badan way kaa horiman karaan, shaqalaan way jirtaa. laakiin maanta qofkii carara ee tahriiba ee waddan uu dad kala dhisteen oo ay qurxisteen tagaa, waxaan aaminsanahay inuu fuliyay. tana maanta inoo baahan, dalkeena inoo baahan, dalkeena wax ku qabsanaynaa, dalkeena horumarinaynaa, dabarkaayna xanibaya ee inu hortaagana sida aan u jari lahayn baynu fulugood qabanaynaa. inahaasaan aad gabagabadii baynu barnaamijka ayaynu ku sii saqaynaa. Afdax Siciid Jaambiir, xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kula caqabado badan baynu kasoo sheekaynay, caqabadahaasoo dhinacyo kala duwan dhalinyarada kaga imanaya. gabagabadii barnaamijka, maxaa tala soo jeedina ee aad dhalinyarada usoo jeedinaysaa, iyo dadka ay saameynta ku leedahayba dhalinyarada iyo wax u qabashadooda iyo kaalmeyntooda? waxaan marka hore dhalinyarada usoo jeedinayaa, dhalinyarada had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waa mustaqbalkii beri. dhalinyarada waxaan u sheegayaa inaanay ahayn mustaqbalkii beri, ay yihiin maanta mustaqbalkii maanta. dhalinyaraduna ay usoo tafaxaytaan, usoo diyaar garoobaan inay siyaasadda dalka galaan. meesha ugu sarraysa ee wax laga bedeli karana waa xagga ugu sarraysa, waa siyaasaddii. haddaad istiraahdo hoosta ka soo qabo, amba halkaa wax ka soo dhalin, amba dibaddaa wax ka soo sheeg, maanta waxba inooma hirgelayaan. intiina qoyahanka, intiina rajada dalka kale, intiina ay ku jirto hibo hogaamineed, waxaan ku boorinayaa inay siyaasadda dalka soo galaan oo ay taladii dalka ay hogaaminteedii ka qayb qaataan. kaas waa qodob. qodobka labaad ee aan soo jeedinayaa waxa weeyaan dadka daneeya horumarka dhalinyarada. waxaan u sheegayaa war in xoog la saaro dhalinyarada, oo dhalinyaradii waqti la geliyo, waxbarashadoodii aqoontoodii la geliyo, in la jiheeyo oo la tuso, loo sawiro mustaqbalkan maanta xumaaday ee dhalinyarada ku xumaaday mid aan hayn oo ka wanaagsan in loo jiheeyo, ayaanu soo jeedinay. aad iyo aad baad umahadsan tahay Afdax Siciid Jaambiir, xogayaha garabka dhalinyarada ee xeer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo barnaamijka inooga marti ahaa caawa. guud ahaan daa wadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu inoogu marti ahaa Afdax Siciid Jaambiir. barnaamijkana midintaynu iskugu imanayno, waxaan aniga iyo asxaabteyda mid kaga tegaynaa. sidaas iyo nabadgelyo. Afdax, aad baad umahadsan tahay. aad baad umahadsan tahay.